waxaan u malaynayaa waxaan maanta ka qayb gelaynaa furitaanka kalfadhigii saddexaad ee baarlamaankii labaad ee Jubbaland oo kan hadda aan fadhinaa uu yahay baarlamaankii labaad ee Jubbaland. Waxaan furayna in ay tahay kalfadhigiisii saddexaad markii lasoo xulay iyo ilaa maanta laba kalfadhi hore inay galeen. Maantana uu yahay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanku leeyahay. Waxaan rabaa inta aanan u gelin xaaladda guud ee Soomaaliya inaan ka hadlo midda Jubbaland. Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol: Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Aasaaskeedu oo ahaa mid juqraafi ah, dastuurka waddankuna uu qabay in state walba laga dhisi karo laba gobol iyo intaa wixii ka badan, ayaa waxaan filayaa inay ahayd Jubbaland meeshii koowaad ee xilligan dambe ee dastuurka la qoray federaalka state-ka ugu horreeya la dhisay, sababtoo ah Puntland way ka horreysay. Laakiin Jubbaland waxay ahayd middii koowaad ee la dhisay xilliga dastuurkan hadda la sameeyey ama nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya aasaaskeeda ahayd. Markaas taalee Puntland wayna ka horreysay, way isku tashatay aasaaska dowladnimada Soomaaliyeed qayb ka ah. Bilowgii ugu horreeyay Jubbaland la dhisayay waxaan garanaynaa waxay ku dhisatay diwaanshiisiin, iyadoo aad ogtihiin caqabadaha iyo culayska aan la kulannay dhisideedii ugu horreysay. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waxaan aad ugu faraxsanahay Jubbaland inay joogaan odayaal dhaqan oo waxgarada oo laf dhabar u ah oo garanaya Soomaalinimada waxa ay tahay, iyaguna ay aasaas u ahaayeen dhismihii deegaanka. Dhismihii Jubbaland marxaladaha aan maray ee ahaa isu tanaasulka kugusan halhayska lagu dhisayna uu ahaa war xaq ma doonina, xal baan raadinaynaa. Waxaan rabnaa xal dowladnimo inaan gaadhno, waxaan rabnaa xal horumarineed inaan gaadhno, waxaan rabnaa bal inaan ka baxno isaasaysidka system dowladnimo aan u gudubno. Taasay ahayd midda aan maanta kusoo gaarnay, laguna dhisay dhismaha maanta Jubbaland ee aad arkaysaan. Shabaabku culayska ugu badan maanta deegaanada Soomaaliya meesha ay ku hayaan waa gobolkan. Waxaan u keenaysaa istaraatiijiyada deegaankan uu leeyahay ee juqraafiyadeed ee mujtamac. Taasaa waxay keenaysaa inay keento in ay shabaabku baysaska ugu culus ka dhigtaan deegaanka. Marka ay international community aad wada hadlaysaan, waxaa hadal lagaaga bilaabayaa waxaanu bixinaa sanadkii intaasoo milyan oo dollar. Oo maxaad ku bixisaan? Amison baan ku bixinaa, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed baan ku bixinaa, dhaqaalaha intaa leeg baan bixinaa. Ma jirto markaa wax dabagal ah oo loo geysanayo ama laga dabagelayo ciidankaas isaga ah ee hawlgalaya ee lacagta intaa leeg ku baxaysaay. Muxuu qabtaa? Xaggee buu tagaa? Xaggee buu ka hawlgalaa? Yuu wax ku biiriyaa? Lama sheegay. Waxaa laga yaabaa maanta ciidanka nala joogay muddadii lasoo dhaafay 4 sano 5 sano in hal dhufays lagu jiro oo aan hal maalin hawlgal loo bixin. Waxaa intaa wehelisa oo kuwa bixinaya aynan kula xisaabtamayn. Waxaa wehelisa dowladdii Soomaaliyeed ee mar walba lagala hadlayo waxa la yidhaahda transitional plan, sidii ciidanka Soomaaliyeed ciidanka ula wareegi lahaa waddankii. Ciidankii Soomaaliyeed ee qaban lahaa AMISOM ay bixi lahayd waxaa ku adkaatay inay la xisaabtanto tiraahdo war AMISOM ay dhaqaalaha intaa leeg baad laydinku bixiyaa, maxaad qabateen, maxaad soo kordhiseen, maxaad u joogtaan, way ku adag tahay. Laba, ciidankii Soomaaliyeed in la dhiso hawlgalaana way ku adag tahay. Maalin walba ciidanka lasoo dhisay waa la kala leeleeyahay,
degme hebla reer hebel kan magacyaha loo bixiyaa awa ciidankii soomaaliyeed intuu isku tashado iyagaa kuwa aamisa hortaa kana awood badan kana geesinimo badan isku tashan lahaana dowladdii soomaaliyeed waa laga leeyahay. Waxaa intaa ka sii dheer oo su'aashii ugaas maxamed xasan yarow qayb ka noqonaysa, maanta gobolkii Gedo mid la galay shabaab baa gacanta ku haya. Gobolkii Gedo maamulkii gobolka Gedo maanta kulligood Kismaayo ay joogaan. Guddoomihii gobolkaa fadhiya, waxaa ugu dambeeya wasiirkii dowlihii amniga oo gobolka ka shaqaynaya oo shaqada isagoo ku maqan ka soo tegey, guddoomiyaashii degmooyinkaa fadhiya. Sabab maanta ay uga soo maqan yihiin ma jirto. Maanta gubernatooraha gobolka Gedo wuxuu la mid yahay Yaasir Carafaad. Dowladdii bannaan jooga ahayd ee Yaasir Carafaad sidiisii uu marra meel istaagaa, waayo ciidankii loogu talagalay inuu shabaab la dagaalamo oo hawlgalo oo shabaab la dagaalamo, inay shabaab la dagaalamaan iska daayay sistamkii dhisnaabay dib u burburinayaan ma garanayo. Waxaan waagii kacaankii Maxamed Siyaad Barre 1969 markuu dhashay saraakiil baa waddanka la wareegtay. Saraakiishaasaa loo diray guddoomiyaasha gobollada oo dhan saraakiil baa haariya degmooyinka. Ma waxaan ku soo noqonay 69-kii oo saraakiil baan hadda waddankii u diraay oo ciidan baa qabsanaya? Waa su'aal meesha taalla. Gobolka Gedo dhowr iyo toban sano wuxuu ahaa meelaha ugu aamin, waxaan umalay baar dheeraha ugu dambeysay inta kale ee gobolka gacantii dhowr iyo toban sano ku jirta. Halka qof ee mas-uulka ah keligii intuu baabuurkiisa qaato oo beledxaawo ka soo baxo oo uu doola u tago oo uu ka sii socdo yuu luuq tegay oo isna habeennimada uu ka soo noqonay. Maanta ma dhacaysaa middaasi. Ciidankii nabadgelyada ee joogay intii la burburiyey bay qaybo laga kala dhigay oo iyagii maanta cadow la isaga dhigay. Sarkaalkii Itoobiyaanka ahaa habeennimo loo doolow iyo luuq u kala gudbaya maanta toddoba habeen ku qaadatay oo leh helikobtar ii doona awe amnigii laga shaqaynayay iyo amnigii shalay u ahaa. Maanta waxaa la leeyahay ciidan xasilinaa la geeyey deegaanadaasoona weligood ka dhicin sabab inay saameyn ku yeeshaan. Hadda waxay gaareen inay guri walba canshuur ka qaadaan. Waxaa la ii sheegayay hal nin oo foorna la baa diiday ugaaskiisii intii loo dacwoodaa la yidhi beri markaan dilaad wax sheegaysaa soo gudbi waa doolo. Dowladduma waxbay soo kordhisay mise waxbay dhintay? Ma waxbay tartay mise waxbay lumisay? Taas waa su'aal meesha taalla. Wadahadallada aanu gelaynay inaan intaan arrinta gobolka Gedo isku qabanno arrinta Soomaaliya ay meeshaa ku baaba'do oo tii guud la sixi waayo caqabad kale noqotay, taasaa waxay keentay markaa bal inaan midda guud sidaan uga shaqaynayn ka shaqayno. Middaasaa waxay keentay inaan midda guud ka shaqayno bal waddankaana meesha uu gaaray aan dib u xisaga weydiino. Waxay igu qaadatay maalintii lay doortay iyo maanta waxaa u dhaxaysa muddo hal sanaa ka soo wareegtay. Ilaa hadda dowlad maana dhisin. Waxaan raadinayaa xal siyaasadeed inaan gaadhno. Waxaan raadinayaa dadka gobolkan in la isku wado. Waxaan raadinayaa dowladda dhexe inaan heshiis siyaasadeed la gaadhno. Waxaan raadinayaa waxay tabanayaan inay nagala hadlaan oo ka wada hadlaan. Way socon weyday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii maanta ka dambeeya. Maamulkana waa la dhisi, horena waanu soconaynaa, wax dambooru istaagaynaana ma jirto. Intaa ka badanna, intaa wax ka badanna ma jiitami karayso arrinta Jubbaland. Shalay dib u heshiisiinta waad garanaysaa wixii lagu qaatay. Maanta ma doonayna inaan dib u sii jiitano. Waxaan u baahanahay wixii hadda ka dambeeya inaan horay u socono. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo reer Dhuusamareeb
أما رأي سوارب وأنا الكفيل إني سودوين تأنت عليه يو دكان شاه يدك إلى شرارك أنت على قوان كرام لكن إسكتش جواه يني دونا جدتك أي سبب تي أنا قبطان شراركي سواربكو يلبا يدو عن سلقة هذا إن الله كلك عين أشير هل كان لسوي ما دلقنا فلسطو أنا أقبلين بدحويني يريد الوزاري حين لقاة شوقي إنا يسابر رابرتو لابا نوغولي ما دان وإنا قلق يبقل عن شركاس تاساو حان اسكتو صني وحا ما أنت ودن كوي على إنا إتهاي ودن كارين الدور شطعو سوابتو صومالي حسيلوني السياسة هذا الدولة دمدو أي كسو قاليسا وحايته فرم عبد القاسم اللي قصوا بالله وعارته إن مروا البيس بدل كسياسة وكل عحل جيسا دولة دمدو نتايم كذا عينا نفسنا تاسا كانتين بركاين عبد الله يوسف حل جيسي الله نعسى بركي وحيي مادين لينا دمية وعين ودن كساء الله قال شيخ شريف لما يستير كيسي حسن شيخ تيسي هيا وقتي لقوا بدل كارو بدعينا فرماتشو lamuuciya marka in isbeddel loo baahay in doorasho loo baahay ma aha macnu qofka joogay ma soo noqonayo ama ma soo noqonayo laakiin in calafka la qaado oo isbeddelka siyaasadda waxa asal u ah in la helo oo xasiloonida ay qayb ka tahay in doorashada xilligeedu ku dhacdo deegaan doorashooyinka waxa labada looga dhigay هذه مرة كورا هي مدشاهد وحال لبا ديانة لجيه لح جوب دور ديان دور شل لجيه إن هذا نصيب يسيس كل حقل برشل يديانك أيو سهر كش إن لقرا ديانة يدك يسيه لبا كل يلح يطول وحال لقرا وحياة هاي ديانة والبدتك ديان إن لقرا لكن أنا يا توه حامومة ده على أركينه وحياة إن استيد كله ده يو أو يسوي كراست أو كلاقيبيو سووا الله فيرين يا دقيني يا دقيني لكن مركي ده وحياة نقطعي إلا إذا ما يا دقيني حجيل الدقية هذه مركا أي نقطة في لتان لا في لين برنامج كان على تكلا يلاقي قاطية كراسي النعاس أرضو عن ربعنا الذين حق الشقوف كده مع كلا كلا هاي عرناني دور الشغل الله قبنا يستيد كأود دولة إنه قبته ودور الشغل في الفضلاء قد يا دور الشغل الله سمعنا يوا كم يطول أي تد سدير ليه استيد كوليه أملي الدورة شلا يا قوشلا يا باشا لو قوانا يسجعني ده قرب هري تجينا الله قوانا يا حاصل جودي الدورة شلا إنه تو ما ملك جوال كونه تو كي دقمة إنه تو وزارة ديارنا بلاه إنه تو أنت عصير مركز العالم يدور شمال كده كريسة وحرجينا يا دولة فضل على الكار أنت عقارة سئل إذا ما هذا كلام يحد دولته ما ملقي جول في كل شيء يكسو علين دولته هذا يبقى سديع وإذا لكن هاد كارسوا سد الله صور أيه سمد كراسة اللي يجيني إنه لا يسأله ياسين محمد ما أنا دور مركز إسماعيل كتير حمل كده وحياة دور ضيدو قبل كده هذا حل جاري شركة كباقي الجري لكن وحاي هوري على وحاي نقطة هذا نريد أنت أقوات كيستو وأنا على تابنا المدرسة ما دعي سوى الله بس تيجود يا سومالي تانا إنه هذا على هاي عن كارو إنه ويدغم دونته
dadka dhulka deganna way degan yihiin. Waa runtii qolada kaaboni deganeedii anaaba aqaana wax la tiriya hadda uma baahna. Reer Jubbaland way is yaqaanaan, sida loo degan yahayna way is yaqaanaan, laakiin dan yar baa laga arkay. Dantaasi inay fulaysay inayna fulayn waa su-aal kale. Ku qanca oo ku jooga hadda aad ii culaysan ee xildhibaano Jubbaland ka soo jeedo oo kuraasteeda maxaa halkaa loo geeyey, maxaa halkaa loo geeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego doorashadana xaqanaga ula inaan qabanno. Dowladda federaalkaana warqadahan soo saaray bay ku qoran tahay waxay xaq u leedahay. Meeshaan ku qaban karayna ku qabsoomi doontaa. Intaa ka horeysana waxaan rajaynayaa wiilasha afka duuduuban iyo kuwa tuurtale iyo kulli intay ka baxaan in deegaanadu ay gacanta maamulka dib ugu soo noqon doonaan. Waxaa kaloo jiray oon hadda muddo hal sano iyo aabafa u joognay inaan dhisno kawnsiladii oo la dhaadhiciyo sababtoo waxaa loo hayaa dhaqaale iyo miisaaniyad. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland qorshaheeda kow garbaarnay buu ah. Guddoomiyaha gobolku wuu ogaa, maamulkana way ogaayeen. Waa nagu adkaatay inaan geyno dhismihii kawnsilka inaan ka bilowno garbaarnay. Waxayna dee ma jiitami karaya intaa in ka badan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa waxa loo qabanaya dadka waxa ugu muhiimsan maamul iyagu ay leeyihiin oo isdoortaan, oo inta guddoomiye degmo iyo loo magacaabay iyagu ay iska soo doortaan, oo dhaqaalaha barnaamijka hadda GBLG-ga waxaa ku jira wadooyin, waxaa ku jira isbitaallo, waxaa ku jira garoomo diyaaradeed, in bulshada horumarka loo ogolaado. Annagu intii aan qaban karayna hadda mashaariicda aan Jubbaland fulisay in ka badan 700% gobolka gudaha aan ka fulinay. Haddii loo baahdo waratoraha gobolka ayaa ka hadlayo soo shaac bixin doona. Laakiin tan hadda waxay uga muhiimsan tahay kawnsilada in la dhisaayo, in maalin walba qof loo magacaabo loo geeyo. Waxaa dadka uga fiican inay iyagu gole deegaan doortaan, guddoomiye iska doortaan, dhaqaale iyagu ay miisaaniyadiisa leeyihiin oo lagu caawinayo wax ku dhisaan la helo. Taasna waa midda hadda afmadow laga bilaabay, qorshuhuna uu ahay garbaarey laga bilaabo. Waayo waxaa noo qorshaysnayd sida wasaaradda arrimaha gudaha ay ka shaqaynaysay laba meelood oo gadaa, marka hore in la sameeyo, kadibna Jubbada hoose laba meelood laga bilaabo. Waa mid aan ugu celinaya dowladdu inay u ogolaato dadku maamul ay leeyihiin inay dhistaan oo kawnsilka ay doortaan oo askar loo geynaya laga daayo. Mid aan kaga baxayna middaas ahayd sababtoo ah askarigu xaalad muddo yar ku sugan oo markaas deegaan ama markaas shabaab laga xoreeyo maalmo la sii joogisteeda mooye maamulka shacabka inuu ka yimaado oo odayaashu soo xulaan oo dadka deegaankaas council ama gola deegaan oo 21 intay doortaan, kadibna ay guddoomiyihii iska doortaan iyo hay-adihii kale oo dhan statekuna levelka uu ku yeelanayo laamaha amniga inay ka shaqeeyaan baa muhiim ah. Waan rajaynayaa muddada yar ee noo hadhay hawshaas inay dhammaan doonto. Waxa inoogu muhiimsan waad ogeedeen xabar waxa qaylo ka yeelayay doorashadu ma dhacaysi way dhacaysaayo in lagu darsadaa la rabaa. Haddaan wax beenayna wuxuu uri geel 12 qaday baan soo arooriyey. Haddaan wax hagaajiyana wuxuu uri geel 12 qaday baan soo arooriyey. Haddaan wax beenay waxaan keenay waddanka doorasho inuu galo. Haddaan wax hagaajinayna waxaan keenay waddanka doorasho inuu tago. Taasay noqotay midda ay mas-uuliyiintii siyaasadda ee waddanka hayaysay go'aanka ku qaadatay. Cidda iman doonta Ilaahay baa og. Qof waliba calafkiisa yuu qaadi doonaa. Taa markaa ma laha masale loogu waxaynayo.
waxaan u maleyn intaa ka badan tafaasiil kama sii bixin karayo oo arrimaha siyaasada u dhaceen iyo sida ay tahay warkeedu wuu cad yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahadcelinayaa kulankan maanta furitaanka baarlamaanka labaad ka fadhigiisa saddexaad. Baarlamaankuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.